gudoomiyaha degmada Bardaxaawo Maxamuud Xeej Cismaan ayaa xilli uu raiisi siinaya TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya ka warbixiyay halka ay marayaan dhismaha iyo dayactirka wadooyinka halbowlayaasha isku xira degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale gobollada dalka isla markaana mara degmada Bardaxaawo ayaa sheegay inay meel wanaagsan marayaan balse ay ku baaqayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo qurba joogta kasoo jeeda gobolka Gedo gaar ahaan degmada Bardaxaawo inay ka qayb qaataan dib u dhiska wadooyinkan oo aan helin wax dayactir ah tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana gudoomiyaha uu bulshada ku ammaanay sida ay uga qayb qaateen dhismaha deegaankooda ha yeeshee weli aysan helin doorkii kaga aadanaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dhismaha wadadan oo ay dhibaato kala kulmayaan xilliyada ay roobabka ka da-ayaan ay go-een wadooyinkii dayactiraysan helin. Waxaan isku daynaa markaa meelo meelo inaan ka gacmayno, maadaama aysan cagafna jirin, hawlo guudna aysan jirin in dadweyne intaa la kaashanno meel ugu darnaa aan buuxino. Way nala durqday marka, waxay nala gaartay meel annaka aan waxba ka qaban karin, welina waxa weeye faano la fara kaba qodno. Inaan wax qabanayba ma ahaba, nala ma aha. Waxaan u baahanahay marka wadooyinka la sameeyo, hadda mid baa dhisma ku socotaa, midna wadada Kenya aado oo immigration-ka ku yaala weeye custom-ka la yidhaahdo, midura waa dhabaha isku xirto Muqdisho iyo Bardaxaawo, ama doolow luuq Bardaxaawo bayraa Muqdisho. Arrinkaa marka tabar waa ulaanahay, waxaan kaloo ulaanahay dhaqaalaan waloolahay. Maadaama anay gudoomiyaha degmada Bardaxaawo, waxaan u baahanahay marka inta deeq bixiyaasha ah dowladda Jubbaland iyo midda federaalkaba inay arrintaa kala qayb qaataan si gobolka iyo degmadu ay ummadba ku nool, ummadda ku nool waa Soomaaliya, ilaahayna waxba ka weydiinaya. Daliyaha dibadda ee gobolka u dhashay iyo dadka kale oo Soomaaliya rababa, waxaan u sheegaynaa dalka dadka ay ka haysta deegaan waliba ay ka qabaan. Mareykan iyo Ingiriis iyo Australia iyo Canada adinka malin ogaada, halkaa layda ku abtirsanaysan halkan waay contribution $10, $20, $30, $50 qof aan bixin karin majiro. Haddaa ku caawisaan oo dalkiini iyo deegaanihiis aad ku dhistaan, ilaahayna ajir iyo xasanaad buu ku siinaya, magac iyo sharaf iyo cizina waad kuleysaan. Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Afrika, wararka Koonfur Galbeed TV, Bardaxaawo, Gedo, Soomaaliya.